madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq qarnaqsi ah u diray beesha caalamka oo uu ku canaantay sida ay isaga indhatirayaan aqoonsi ay ka hesho maadaama ay ka hirgashay nidaam dimuqraadiyadeed iyo dowladnimo ku dhisan kala dambeyn iyo isku tanaasul aan ka jirin meelo badan oo caalamka ah. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeediyey gunaanadka shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye oo mar kale loogu doortay gudoomiyenimada xisbiga shanta sano ee soo socda waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliland ka xun yihiin garowshiya la'aanta beesha caalamka kaga cagajiidayaan inay aqoonsadaan horumarka iyo dhismaha dowladnimo ee Soomaaliland, isagoo gaf ku tilmaamay tallaabada beesha caalamku ku hakratay. Soomaaliland iyo shirweynaha kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqan u dirnaa waxa weeye Soomaaliland iyo xisbiga waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan soddon sanadood oo dalkooda dhisayeen oo nabad ku soo celiyeen oo horumar dhaqaale iyo mid qoreed iyo dhinac walba sameeyeen oo doorashooyin dimuqraadi oo xilkarwajina sameeyeen oo xisbo tartanaya sameeyeen oo khilaafkooda oo cidina soo dhexgalaa dhammaysteen in indhaha laga qarsado aqoonsi iyo nagala maagara waxaa loo arkay ma qabato Soomaaliland caalamka, taasay u diraysa xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxa war fiican ah in golahii guurtido ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad boqolkiiba boqol ah xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii ilaahay lahaado berri waxay ka dambeen dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay way ku mahadsan yihiin golihii guurtido uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaatay, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla xukuumad iyo dowladahaba ee hirgelinaya doorashooyinka inoo war cidda ku hadlay. Waxaanu laba qodob oo gabagabada aan ka hadlaynaa. Mid waxa weeye shirweynahan xisbiga kulmiye ummadda Soomaaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, waxwada qabsadaan, nabadana ku fara adeygaan, wixii mureen xiga soo baray si dabada u xalliyaan. Shirweynaha xisbiga kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid u kasoo bilaabmay shidan waashina ceer gaaway markay ku hayaan oo isu afgaradkiisa intiisi badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedkii suldaano, cuqaal, odayaal wixii ka qayb galay arrintan qabtayna waa hambalyeynaynaa, waananu ku amaanaynaa, waana mahadqeli. Shirka nabadeed ee ka socda Ali Cadeeye ee muddada labaatanka cishee ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood soddon sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeegay ee intaa fadhiyey cuqaale salaadiinle ee waxgarad kalele ee dowlad dare wasiirale, iyagana aad iyo aad bayn u hambalyeynaynaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaan u rajaynayaa nabadda la sii adkeeyo. Shirka Ali Cadeeye qaybtiisa hore waa dhammaad, maanta iyo berrito mid baa la xiri doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeynta bilaabi doonta iyadana insha allahu dhaqso inoogu dhammaqaan doontaa, iyadoo oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. kaasina nabaddu ku soo dhammaaday. Waa ilaahay mahadii ikhilaafaadkii soddon sano jiitanayay maanta Ali Cadeeye lagu soo dhameeyeyna. Waa ilaahay mahadii iyo Soomaaliland oo horoo martay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudihii qabanqaabada ee shirka Soocaar inoogu soo qabanqaabisay, shir gudoonkii Soocaar hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelka Alla shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. waxaan mahadnaqaynaa martilaftii badeed ee inagu soo sharaftay ee ajnabi iyo bihaaba lahayd. aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. waxaan ku soo xidhaynaa, waxaan soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga kulmiye ayaa maanta bisha lixaad ku dhammaaday. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. ولا كورن أديك هودالك سديل لجوجو أديكي. سندوني الخبرن بليو أديكي. ما يو والله هو يقولي ما نهلين قاري. لكن قار يجسوا الريح وضن كأو أن سكمل كشقين شرني وحبي عسوا ما كسر درت بنو راجي. بلدت كم ويدينا يا يان رنا يا بل هكيس تاني يجو دوي. تاني وبريج وضن كيجو دم بس ماركتوي يو حنقول بابور بس على الله راعي شلون ده أنا قرن إني ماشي كبحاني من لوجها لقى موقت. تي هذا كله دكوي برعان استامي محيه استامي برعان قرن أيه. هرجيسه حبتك قرن ما مل قار لقى راعو. ما حاجام يستاني بده هبك الدنيا. مدن حنقلا. application ك بري يقلب. وعاد أديكو هل كايجو شوغا هدل كايجو شوغا غوري كايجو شوغا. أديكو سوق يجتمع تانو صبحين. عاد هل كاتي كده كده حقوصنا إيش؟ بتلافن كايجو ده حسنا كده المانية. كايجو ده حسنا كده. أو طبتي هل كانو خني؟ أنا إيمك تيجي كايجو هل كايجو غويني. كوكر بلاي ستور كموبايل كايجا بري يقلب. كدي بكسو دتشسو بلاي ستور كموبايل كايجا application ك بري يقلب. كدي بدورة مجالة ده كتجيسو. دورة مجالة ده تجيسو. دورة وقت قاعد بحيسو كدب دورة هذه بس دورة كرسي نمبر كعاد ربطه دورة قاب تعاد كبحيسو دورة قاب تو استعجيو جلي تلفن نمبر كعج يولي بمجع عج كدب وحكوسه بحد دانا information كتيجر كعج دورة لعج بحن دورة ساد أما إيه ذهب دورة نمبر كع أما جلي نمبر كعاد لعجته كوب بحنيسو وقدم بينا لدك تيجر كعج kaaga darana xitaa kaliya tamahaabke website ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed aya hooyo deynamadi hotel ka mid aan xagan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu igu imanaya walaal waa bari iyo galbeed waniga ku hortaagay ma durtaba bariye galbeede ii soo ducay oo ilaahay isku ka nabad keeno idin kon safar iyo suudaal galin magaaliga suuqna tagin markaad sarifto nisaan si fudud waxaad uga heshaan sarif laha abdi nasir kaga sarifo saacad kasta sarif laha abdi nasir tixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idin ku adeegsanaya lambarada saacadka iyo ii dahabka ee halkan idin ka muuqda hadaba ku xidhnaada sarif laha abdi nasir oo kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda